ಹಾಕು ಹೈಕು ಹಕ್ಕೇನೈ ತಿಂತಾ ಸ್ಲೇದ ಮೈ ತಾ ಮತ್ತು ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ಬೇರೆ ಸರಿಯಾ ಯಾರು ಸುಗ್ನ ಅದ ನಿಖೆ ನಾಡ ಓಕೆ ಮಸ್ತೆ ತಾ ಹಕ್ಕೇನೈ ماشي سوملن ولو هشيء إن قنصل لجارو هير لجارو هتيجوا البحث أو بحو برو إن واحد زي ما أنت أقدر برسك سو شيء ده هبا إن ما كان بقى إسحاق عبد الله كوا عندنا دبابة مالي سو تعرف أنت بنا هر جلا يروي كيران قدر برسك تدوي كيران تاجر سر أودي الستيت ده كسو هر شيء ده قدر برسك بدن كوا على جهة ليه لكن أنا بدون فرصة جاية من كان هدي نجت كان أي موقف أنك سو صاران أنا واحد أقول شيء جاية لأن هي بعدين ماشي عم بيلس يودي توجي يومها هذا إني ما كان ستكان لكن إني ما كان هذي هذا اللي هو كان عيو أضد كير دنتي إيه لسيا مقنو أو شيء كذا سجرات ده لسيا إني ما كان صدق هذا اللي هو نعكسن صار صاران دقة إنت إني ما كان دقة إسته هذا كان صار صاران بلو صعوني يا إني ما كان صدق صار صاران أنا كوين تجني ورمش أبو قريعة بيكون صاران كان قاطع ده إذا هذا فرحان هذا إني ما كان صدق هذا وين توجي إن أنا لكن ديبو ديكت صوته أقوصي بس هدو لكن ما كاس دين تقان تكلم بورسي الله ما قوصان عيسى وإن ما مات الدولة دي لما ورانا يأفر قفو ونحن تكتسو مالا يعني انت قالنا فقشين انو واحد راعي انما كي لربان تي راعي ما كا واعي ماشي واحد جوغي انما كي ساقنا وفي هاي سيد نيجا كا واحد صورة على ابو كي سو حمد مالا لما يرتي اس ايا سي لتعني اما تينو خاتومو والله اقونسنا يا بدل ده سيده وقول اقصاها بدل لمياه عالم كمان يتضاون هي سو دياردي من التاريخ مريكا كمان يسوي دقيم بربره سو عيدك الشمال عن مصر مين يعني ولا توس ضدك مركز العركو ان ربيتان كوجا وحيدون يعني تم قصبة لو قال كرا ما نقول يسوا وكاس ما تجرادات شوكة وهو ما انت ان انت بدن ان عيدك دقائق كرلاين ما تطبي لين يا ما يا ما راعي سمو صبي حمانته ما تحس ايا كعسم قبل كاسيسان اركيو فرهنا وكسي بحيا نبت قليو ما كان واحد في عن عارف الله كري واحد تتعيش واحد كري واحد تميزين لان يرتي انك بورسكو وانيا سادو قادنا هنا على الهول ستيت وانا الاول كل تجمعش عارف ولو الله قريع تتعيش من الحلم كده طبعا اراد بقى دي مدح استلامي وين اي يربات تبتها اي مين مدو حيت هاي حدا ان دات كويسكو موقف ما هذا الكلام الا الحلو دي بودي كده ما دخل اي قصي اي صوت انا ولا انا قبيله وين نيجا اي تجي ده انا وين نيجا تجي انا وين نيجا تجي هل هديك فعلا هنا مدح وين واحد ربع انا واحد كفاهشيو دقنا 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 هرجل ياشا استمر رمباتي هذا الكا واحد اللي يقولون هدان اللي قشيق واحد كحن بلا قشيق يا بينا مود كات كيساب هذا الكا عباد كهاد الما ذا هي لو سومال للماها مملكة ولا سومال للمواطن مدح بنان واللي احنا كدو لضحى سكر دائما كان مع سلطانك قد جراتك قد ارض البهانتي شن يتو سومال شن يتو مثلا سومال لما بنوع كم واحد هتان الدولة هاي وسود سلاتي بيلاتك ودكت waxa uu ku yimi rabitaanka reer Soomaaliland madaxweynaha ayuu ku yimi iyo distoorka oo uu fasaxayay in beel ka mid markay shirayaan loo ogolaan karo wixii aan caadifad wadin haddii caadifad wado lama keen sidu markii hore mamnuuc u ahaa ayuu ahaan la ina aan baasha hadlo wuxuu yiri war dhulbaan tan u taalsu sheegay buu raa oo dalbibirka rutiisu sheegay inta raa oo labadii kuwaatimo ka dhici jirtay istili jireen war anaga istiliina buu anigu oo isaaqa bil meter ninka anigu oo isaaqa ninka dhul bahante laas aan isku dili karo sababta aan ugu dili karin ba jirta xaafada iyo buulka iyo kolayga qaadka lagu gubinayo saddexda dhul bahanta haysta guriga hor yaalla saddexduba waxay arkayaan qofku wax dilay waxaana iska indha tiri karaan qofku wax dilay anigu hargeysan imanka marka xabadi ka dhacdo guri tiirka laga riday baan garanaya tiirka laga riday qofka riday siduu soconayaan garanaya oo markan dalka muwaadin ahay farta ku fiiqayo xumaanta jirta markan iska dhex tirayana meeshu ka dhacday way meel kale dadka u faraa u turayaayo waa waxa xamar ka socda adar Soomaaliland laascaano tacab baa kaga jira dad baa kaga jira dowlad baa kaga jirta laascaano berigi ee Soomaaliland 2017 ma garanaysaan raa oodal baa tiini hal laami may lahayn هل سكول ما لهين حنا نرى ما لهين ميدا الإسلام ميدا تد عادي هين أنا لس أنا سو خرج صدي أنا سو بنيي تدبير مش كست سكول كست شن هاد بكرة كبحة أنا هرجع سكة بهين واي وطن من ننتو دله سو مالنا وحكله أو قدر كيمي من أنا بور مكلن أنا هرجع سكلن أيام أيام كلي حاجة بقول كي وقت ما عيدا قسنا ميسانيه سنة دولته بقول كي مستني افرت منصيه لا بيكو تك انا امتي تحت الله ناس عنا
ina aan baashe ayaa dhulbaanta u jawaabay wuxuu ihi war dhulbaanta waa soomaalna laas calanna waa soomaalna runtaan isu shano shan iyo toban mir baa lagaga baxayda khalad fahmina khalad fahmin ma khalad baa fahanti shan iyo toban ka midid naader ilmoodan waxaa lagu leynaya naader waa ceeb dowladda waa amaah ka sugtaan haddii iyagu isqarinayaan ee xabaal huursanayaan waana iyada quftaa kumay guul daraysan xukuumaddan dhaliil bay leedahay waa la wadaogi anigoo istaa qaabaaba kuleh muuse biixi wuu dhaliilsan yahy waa xukuumad jilicsan waa xukuumad aan sidii ay cidd dahriyaal u shaqayn jirta ama sinaay u shaqayn jirtay aan u shaqaynin haddii iyagu istilin isqarinayan ma la soo saaro waxaa dib loogala baxay mooyadii baa ku badatay ummaddan waxba loo jihayn waayey bal ayatashigooda sidii obdal oo kale ha sameeyaan waxa waxaa ka bedelan ha la keno cali khaliif gale khaatim uu haystay shir buu isri qabso meel kasta laga soo dhi etoobiyana waa u diiday puntland waa u diiday silaaya telefoon u diray ee xabadda dhuunta iskugu taalla wuxuu yihi soomaaliland gudaheeda waa ku qabsan kartaan buu yihi go-aankaasoo gaadhana way keeni kartaan laascaanoodka maanta ka socdaana waa kii oo kale go-aanka hadduu bal iyo dhegaysta go-aankaasi haddii uu noqdo laascaanood waa khaatima stat amaoohaatima stat soomaaliya wixii loodhan jiray dhagarqabihiiba dushooda sudhaan hadday taasi ka soo dhawowdo gacan biraaba lagu qabanaya inacan baashaana ku qabanaya soomaaliland baana ku qabanaysa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi nin yaqaana loogu dhaarta somaliland hal dhagarqabo inuu calankooda suurnaaday hal guri iskada hal magaaley lama ogola marka waa la islaaminaya haddiise ay ka soo baxdo gar ay keentay dhahdaan mooyada calaamati su-aal baanu saarnay meel looga dhaqaajiya xukuumaddun bay hortaaganta inay ummadda magdhow siiso wax dambe ay ballan qaado siday wax u xalin la iyaday u taalla xukuumadda muuse biixi waa xukuumad aanu baahanayn inu bedelno waxaanu ku bedelanaa qof kasta isaaqa gudihiisa waa kala cabanaya xukuumaddu ka cabanaya yacnii odayguna waa gacantii goodayo nimankii laascaanoodna faraa badnaana lacagti waa ku yiray awdal baa u timi wada caytamaysaa hal su-aal qur-aanku weydiinayaa waxaad leedahay gacan biraa lagu qabanayaa weli waxaad sii wadaa dulmiga dadka lagu xasuuqayosi guud bu garxaji socodkiisi ugu hadlaya suldaan dhulbahanta ma jooga hoosta haduu jooga soo qabanagaa saarana dhegeysanyoninkan soo gabagabeeyey mustafa warqadiyada dadka ay ku hadlayaan iyo odayaashooda caqiiladooda hadalka ay soo saarayaan baa laga dhog sugayaa wax xoogiyo waxaasi uu dhammaaday marka runta laga hadlo xoog baa lagu muqooninayaa war qabiil qabiil xoog kuma qabsan karo haddana meesha la iman wada hadal ina kahin maanta cod baa laga duubay codka ma la socotiin codka soo dhegaysta xaaladdu way ku xun tahay marka dadku waxa ay doonayaan rabitaan kooga ayaa soconaya ma soconayso xoog baa laysku qabsanaya shirkad waxay noqonaysa haddii xoog laysku qabsanayo qabiil qabiil kama adko maxaa keenay nimankan imika nimankan walaalaheenaysa war carab bay sheegteen idinku niman diraatiin waa kuwa maanta yaa irir samaala yidhi marka fikira sheekada waxa keenay nimanku go-aanka ay soo saaraan ayaa laga dhur sugayaa haddii ay idhaahdaan soomaaliland baa nahay waa alxamdulilah hadday diidaan magacii ilaahay baan ku dhaartay xoog baa jeedaaye si samaana meesha looga baxaya haddii kale dee laascarood waad arkaysaa de markaa soomaaliland hadday sheeganaysa dowlad de dadka a xasuuqda markaa saasay noqonaysaa xasuuq wadareed baa ka dhacaya waana laysku jilbadhiganaya yacani iska daaye qof ee kasoo bixi kara ciidan kasoo bixi kara magaalada oo burca gaari doona ma jirto dadku xaggaasay ku degayawaa bali yar udaa horta soo dhameeye soo gabagabe suldaan udee in yar soo gabagabaybne ma gabagabe suldaan ma gabagabayn hortiisaaaaliliin maanta oo dhan hadal
arin qabiilaysan baa lagu soo galay markii arin qabiilaysan markii dambe arin garar saadeeyo caadi bahalkii waa laga dhigay waxaan jamhuuriyadan iyo waxaan la gararayn anuu jamhuuriyadda la fahan waa qana hortaniyo dadkan waa dad la fasita inaad aanu dadkan jamhuuriyad ma aqaan walaalay walaahi bilaahi tulahi wiil daaradan ahay hadda waxa arkay isagoo la wiil ma jeerteen ahadlay wiilkaad argagixisada ku sheegaysay hadda ka kugu weyn waa muuse bixi weyn maandhowdu wuxuu ahaa laascaan argagixisa joogta walaalay argagixisa joogta ha anaa kuu qiray argagixisa joogto waa wiilasha dhulbahanta indhaha gudgudka wiilasha indhaha gudgudan ee dhulbahantu argixiso arkay argixiso way ha ana hadda kulanayo waan argixiso horena way kugu ahayd haddana way ku noqonaysaaniyo wayay sawa ina cabaashay wax ku meereysan yaa arkayniyo ina cabaashay aniga jaacsiyaad ana tooganayniyo haddana kulan ana tooganaya turkiiman wax la qabaan ina cabaashaniyo uu ku gowracan yahay meel kale lama dhaaf karo waana inaad arkay cid iga xigta ma jirto niyo cid iga xigta iyo cid iga dhow iyo cid maxaa ku raadaya magarar saade maanta iyo bahal kareenasa waxaa ku arkay adigoo le walaal laamiya ka dhisay laascanood war laamiyada aad laascana ka dhistay hargeysa madaxtooyada maad arag maad u fiirsan ilaahay baa kugu dhaashay madaxtooyada hargeysa marka loo socdo guriga maad arag se u jajabantahay laamiga suu jabaya maxaa uga dhisan weyn taasuna horta waa firidnimo adigaa ku dheeraaniyo maanta waa artaa calankii haddana calanka gabdhahaas wada calankii soomaaliya wada sitaan qof wax ka qaban karaa ma jiro ina kaahin baa codsira laga soo dubaysha isagoo calacalayo le garaadadii waxanay sameeyeen garaadadii waxanay sameeyeen walaalle garaadada dhulbahanti qof hor istaagi karaa ma jirto mid kastana kontan askari buu wataa iyo labaatan bardalool cid hor istaagi karta ma jirto qof mid kastana wuxuu la soo galaa marficiisa hubkiisa qalabkiisa war meeshan anu dowladu ma aqaan walaalle qabiil baa u aqaanaa isaaq laan la yihahdo walaalle adugu hadda waxaa ka tashtaa maanta magaca adugu la bixilaad ka tasho aniga kayga masarkayga iyo aayahayga kama talin kartid kamana sheegan kartid adigoo isaaqa aniga masarkayga kama sheegan kartid igamana imana yeedhin kartid